Waa maxay human resources? What is human resources? Dad badan waxay maqlaan HR laakiin ma fahmaan waxay qabato. Maanta waxaan si fudud kuugu sharxayaa HR ama human resources. Assalaamu calaykum everyone. Ku soo dhawaada channelkeena Wacyi. Maanta waxaan ka hadlaynaa HR, human resources. HR waa qaybta shirkadda ee dadka iyo shaqaalaha maamusha. Af Ingiriis ahaan waxaa la yiraahdaa human resources. Si fudud haddii loo dhaho, HR waxay daryeeshaa shaqaalaha shirkadda. Tusaale ahaan, HR waxay ka shaqaysaa hiring employees, shaqaale qorista, interviews, waraysiyada shaqada, training, tababarka shaqaalaha, communication, xiriirka shaqaalaha, and solving workplace problems, iyo xalinta dhibaatooyinka shaqada. Markay shirkad u baahan tahay shaqaale cusub, HR ayaa shaqada xayeysiisa, CV-yada eegta, dadka waraysata, qofka saxda ahna shaqada siisa. Laakiin HR intaasi kaliya ma ahan. HR sidoo kale waxay muhiim u tahay teamwork, respect, positive workplace, and employee happiness. Shirkad wanaagsan waxay u baahan tahay shaqaale wanaagsan. Shaqaale wanaagsanna waxay u baahan yihiin HR wanaagsan. Dad badan waxay u maleeyaan HR inay kaliya shaqaale qorto, laakiin runta HR waxay caawisaa shirkadda oo dhan. Haddii aad jeceshahay helping people, communication, leadership, and organization, markaasi HR waxay ku noqon kartaa career wanaagsan adiga. Maanta AI iyo technology sidoo kale waxay bedelayaan HR. Companies badan waxay isticmaalaan AI tools si ay uga caawiyaan hiring, organizing employees, and communication. Taasi waxay HR ka dhigaysaa xirfad aad muhiim u ah mustaqbalka. Mahadsanidin daawashadiina. Haddii aad rabto content ku saabsan HR, business, interview tips, career growth, and AI for students, fadlan subscribe sar channelkeena Wacyi. Follow for more HR and business content. See you in the next video, inshallah.